madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Kenya. Haddaba waxaa safarka madaxweynaha faahfaahin ka bixiyey oo warbaahinta la hadlayay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo xiriir wada shaqeyneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dirdir gelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinayaa xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawid. Insha allahu tacaala marka ay kusoo guriyo noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarka ka soo baxana liidinla wadaagi doonaa. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.